kulanti san saaxiibyal meel kasto hadda faa'alamka aad ka joogtaan idilahaantiina waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janaalkeena libaaxida geeska qodobada aad kaga bugan doontaan waxa ka mid ah madaxweyne farmaajo qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudiga Soomaaliya ee ku matalay kiiska badena oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho una sameeyay balanqaad cajiib ah sarkaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Jubbaland oo lagu dilay magaalada Baar Dheere ee warar dheeraad ah oo ka soo baxaya maamulka Puntland oo shaaciyay in nabadda gaalkacay ay ku timid wada shaqeynta labada maamul intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tibinteena tooska wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janaalkeena libaaxida geeska hadii aad nagu cusubtiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ka adno saartaan barta YouTube janaalka aad naga daawanaysaan ee libaaxida geeska waxaad markan u diyaar garowday daabashada qadar adeega bulshada ma doonaysaa in aad barato quraanka iyo culuumta islaamka ma doonaysaa in aad barto quraanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduunka aakhiraba oo ma u weeyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso hadaba waalid waxa uu dugsiga Al Rayyan online ku diyaariyay hab casri ah oo online ah waxaana kuugu diyaara macallimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luqadda Soomaaliga maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur'aanka, Hingaada Carabiga, Ducooyinka, Siirada Rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam, tarbiyada ubadka yaryar, sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga kama marna barashada xisaabta oo lagu barayo Soomaali ahaan wixii faahfaahin inta dheer fadlan kala xiriir Al Rayyan Quraan online lambarada shaashada idinkaga muuqda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilla Maxamed Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudiga Soomaaliya ku matalay kiiska badena oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilla Maxamed Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay gudiga Soomaaliya kiiska badena waxa uu ku bogaadiyay doorka taariikhiga ah ee ka qaateen qadiyada qaranka iyo sidii jiilasha soo socda ay tusaale ugu noqon lahaayeen dhanka difaaca qareennadeena madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda Soomaaliya ay muujinayso kobaca dareenka wadaniyadeed iyo midnimada ee shacabka Soomaaliyeed isagoona gudiga uga warbixiyay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu xuseen guushan taariikhiga ah iyo damashaadka ay ka dhigeen dalka iyo dibaddiisa waxa uu ahaa halgan cadaaladeed oo ku asteysan aragti fog aqoon durugsan dhiirnaan wadaniyad ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dadka iyo dalka waxaa guuleystay halgan dheer oo aan u galnay difaaca ciidena iyo sareenta calankeena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gudiga ayaa wadajir ugu duceeyay Allah u naxariistay injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa hamigiisa in uu goobjoog u ahaado miraha dadaalkan uu geliyay kiiska isagoona ammaanay islamarkaana mahadcelin u soo jeediyay qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca badena oo ay ugu horeeyaan Dr. Isa Muna Sharmaan kulankan waxaa ku wehelinayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilla Farmaajo ayaa gudigan u ballanqaaday in la siin doono abaalmarin qaali ah oo ay ku farxi doonaan waxa uuna ballanqaaday in magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka lagu qaban doono munaasabada waaweyn oo lagu dabaaldegi doono iyadoo gudigu hoggaaminayo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho loo xilsaaray arrintaasi sirkaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Jubbaland ayaa lagu dilay magaalada Baar Dheere iyadoo warar dheeraadna ay ka soo baxayaan faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar qorsheysan oo ka dhacay magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo kaas oo lagu dilay sirkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland sida ay xaqiijeen ilo wareedi muhiim ah dilka sirkaalkaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Inyow ayaa waxa uu ka dhacay guri uu ka degnaa gudaha magaaladaas waxaana goobta isaga baxsaday raggii ka dambeeyay dilkiisa wararka ayaa sheegaya in kooxda dilka fulisay ay gudaha u galeen gurigiisa isla markaana
ay rasaasu biyen xilli la sheegay inuu ku sugnaa hoygiisa al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilkan waxana ay shaaciyeen in howlgal ay fuliyeen dagaalyahanadooda hubeysan oo ka tirsan al-shabaab ay ku dileen sarkaalkaasi dhinaca kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha maanka maamulka jubbaland ee kan degmada baardheere oo ku aadan dhacdadaasi ciidamada tashanka waa ammaanka ayaa tagay xaafadda uu dilka uu ka dhacay waxaana baaritaan kooban ay ka sameeyeen halkaas gobolka gado waxaa dhowaanahanba deegaano iyo degbooyin ka tirsan halkaa ka soconayay howlgallo ballaaran oo ay sameynayeen ciidamada ammaanka kuwaas oo lagu xaqiijinayay amniga guud ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka gado ciidamada tashanka waa laamaha amniga gobolkaas ayaa la sheegay in baaris ay ka wadaan xaafado ka mid ah magaalada Baardheere waxaana lagu tuunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda dilka geysatay oo laamaha ammaanka ay sheegeen inay ku raajoogaan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in nabadda ka jirta magaalada Galkacyo ay ku timid wada shaqeyn labada maamul ee Puntland iyo galmudug dhexmartay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Abdiraxmaan Daban Cabda ayaa sheegay in lagu guuleystay in xal laga gaaro dagaaladii ka dhici jiray magaalada Galkacyo iyo xarunta gobolka Mudug waxa uu sheegay in saddexdii sano ee la soo dhaafay wada shaqeyn buuxda ah ay dhex martay labada maamul isla markaana taasi ay keentay in dadka shacabka ay go'aansadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga isku dhafka ah ee halkaa ka jira waxa uu xusay wasiir Daban Cabda in waxyaabaha soo celcelin jiray dagaalada Galkacyo ay qayb weyn ka ahaayeen siyaasadda isdiidan ee labada maamul ee halkaa ka jiray wasiir Daban Cabda ayaa hoosta ka xariiqay in hadda wada shaqeynta buuxda ee ka dhexaysa labada maamul ee degmada Galkacyo ee gobolka Mudug looga maarmay in la barakiciyo dadka shacabka ah uu cadeeyay in wada shaqeyn joogto ay ka dhexayso maamulada Puntland iyo galmudug ayaa horay dhowr jeer hore ugu dagaalamay degmada Galkacyo oo ay ka wada taliyaan waxaana lagu guuleystay in xal laga gaaro kadib dadaallo kala duban oo ay sameeyeen waxgaradka halkaa ku dhaqan maamulada Puntland iyo galmudug ayaa hoggaankooda waxa ay dhowr jeer hore kulamo yeesheen ay kaga arrinsadeen xal u helidda dagaalka soo la laabtay magaalada Galkacyo iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay in halkaa laga hirgeliyo ciidamo isku dhaf ah kuwaas oo ka shaqeynaya amniga iyo xasiloonida magaalada Galkacyo marka la eego heshiisadan oo guuleystay waxa ay magaaladaas ka abuureen xasilooni iyo jawi wada shaqeyneed oo shacabka ku dhaqan halkaas iyo maamulkooda ay si nabadgelyo ah ay ugu jaanqaadeen dhinaca horumarka ganacsiga Galkacyo waxaa lagu xusuustaa in dhiig fara badan uu ku daatay waxaana dhiiggaas daatay ay ahayd kadib markii isku dhacyo maamulada Puntland iyo galmudug halkaa uu ku dhexmaray saaxiibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channelkeena libaaxyada geeska aad ka daawanayseen waa inaga inta aad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xiga inta aynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.